magacaygu waa mustafa maxamed cali waxaan ahay farmasiisti ku takhasusay dawooyinka bartay sida dawooyinka loo bixiyo iyo noocyada dawooyinka kale yihiin sida loo qaato dhibaatooyinkooda saameyntooda iyo waxyaabaha la midka ah dawooyinka soo hoos gala sababta ifantiga loo qabtay maanta waxa weeyaan sidii dhallinyarada lagu sheegi lahaa iyo dadka waaweyn iyo dadka dhexe intaba saameynta dhibaata ee ay leeyihiin daraagiska ama dhibaatooyinka leeyihiin ama ha noqdaan kiniino ama dawooyin ama ha noqdaan daraagis kale oo la isticmaalo qaad oo noocee doonaan ha noqdaan saameynta dhibaata ee ay ku keenayaan mid maskaxeed mid jireed mid caafimaadeed mid dhaqaale intaba sidii lagu sheegi lahaa ayaa maanta loo qabanaya ifantigan mararka qaar waxaa ku dhici kara qofku marku overdose uu qaato dawooyin oo dawooyinkan daraagiska overdose uu qaato inay maaragtay stroke oo kale inuu ku dhaco oo rupture in maskaxdii dhiig kaga furmo kala dhici karaysa maanta aniga shakhsi ahaan maanta waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan saameynta jireed caafimaadeed ay ku keenayaan dawooyinka ama dhibaatooyinka ku keenayaan jirkeenna maskaxdeenna caafimaadkeenna systemkeenna siday ku khalkhalinayaan dhibaatooyinkaas isla sidaasoo kale dhibaatooyinkaasoo kale sidii loogu samayn lahaa qofka loogu daweyn lahaa siduu uga hortegi lahaa siduu uga soo noqon lahaa hadduu leeyahay iyo siduu uga hortegi lahaa haddii aanu lahayn intaba horta marka ugu horeysa muxuu addiction yahay addiction waxa weeyaan wax qofka bini'aadamka noloshiisa saameeya oo basically aanad control lahayn dadka markaan wareystay dhallinyarada gaar ahaan aan wareystay siyaabaha inta ugu badan ku dhacda waxa weeyaan ama depression qofka markuu ku dhaco kale niyajabu ku dhaco kale xaggii uu ka raadin lahaa inuu sameeyo si kale hawsha uga bixi lahaa laakiin uu dawooyinkii daraagiskii si uu ama depressionkii waxyaabaha si usiiloosiiyo uu qaato daraagis ama qaad ha noqoto ama dawooyin ha noqoto waxyaaba noocaasa